Soomaaliya oo ah waddan leh kheyraad dabiici ah waxaa lagu arkaa xayawaan duureed aad u fara badan kuwaas oo isugu jira dameer farow geri koranyo libaax maroodi deer shabeel yaxaas biciid iyo kuwo kale oo badan oo halka lagu soo koobi karay waxaa jirta meelo qaarkood oo soomaaliya ka mid ah dadku ku nool iyo xayawaanka marka laysbarbar dhigo waxaa badnaa xayawaanka saddex laab ama saddex jibaar soomaaliya dhulkeeda waxaa aad loogu arkaa biyaha oo meel kasta yaalla soomaaliya weli ma leh gaadiidka lagu gudbo webiyada ama buundooyin badan dantu waxay qasabtay dadka inay samaystaan doonyo ama doomooyin xarig intay labada dhinac ee webiga ku xiraan ayay ku gudbi jireen doontaa oo loogu gudbi jiray webiga dhankiisa kale ama gadiga kale haddaba dadku waxay samaysteen kanaalo ama durdur si ay uga faa'iidaystaan webiga waxay ku soo leexin jireen beertooda dadka ku nool soomaaliya saddex meelood markii loo dhigo meel ahaan waa beeraley runtii wax soo saarka soomaalida aad ayuu u weyn yahay mooska ama muuska oo ah waxyaalaha ay soomaalidu aadka u beeraan kuwooda ugu qiimaha weyn dadkan ka shaqaynaya beeraha mooska ee ku yaal shabeellooyinka waa dad si adag u shaqeeya mararka qaar waxaa dhacda inay 17 saacadood shaqeeyaan maalintii ayagoo qaadanaya tababaro sida loo abuuro beeraha iyo sida loo xanaaneeyo weliba sida loo ogaado waqtiga uu mooska bislaaday talyaaniga mar uu cilmi baaris sameeyey waxa uu sheegay mooska ugu macaan adduunka inuu yahay kan soomaaliya mooskan soomaaliya laga soo saaro waxaa dhoofiya waddamo kala duwan waxaase ugu badan waddanka talyaaniga oo 80% isagaa dhoofiya wuxuuna waddanka ku leeyahay shirkado badan oo dhoofin dhibaatooyinka ugu weyn ee soo food saara shirkadaha talyaaniga iyo soomaalida waxay ahaayeen soomaaliya oo aanan lahayn dekad caalamiyo laga dhoofiyo mooska danta waxay ku qasbi jirtay inay mooska ku qaadaan doomo yaryar si ay u gaadhsiiyaan maraakiibta waaweyn ee badda bartankeeda jooga waayo muusku hadduuna talaajad helin wuu xumaanayaa ama halaabayaa shirkadda ugu muhiimsan ee beeraha waddanka soomaaliya waa tan uu sameeyey Luigi di Savoia shirkaddan oo abuurta soona saarta waxay dhoofisaa qudaar aad u kala duwan qudaarta oo ka mid ah sida babaayga muuska cambaha canabka liinta bambeelmada rumaanka iyo kuwo kale oo aan la soo koobi karin shirkaddan aad arkaysaan waxaa ka shaqeeya 100 oo talyaani ah iyo 5,000 oo soomaali ah waxyaalaha kale ee soomaaliya soo saarto waxaa ugu badan suufka ama cudbiga hadba kaad u taqaanaan iyadoo shaqaalaha ka shaqeeya beerta cudbiga ama suufka ay u badan yihiin haween warshadda gaar ahaan meesha suufka lagu kala bixbixiyo waxaa ka shaqeeya gabdho yaryar oo aad u qurqurxoon shaqo kasta oo meesha ka socotana ayaga ayaa ka mas-uul ah taasoo ku tusaysa dumarka soomaaliyeed dhismaha waddanka inay qayb weyn ka qaateen waddamada islaamka haddii loo fiiriyo haweenka soomaaliyeed waa kuwa ugu madax bannaan ama ugu xorriyad weyn oo qabta shaqo kasta shaqooyinka ay qabtaan dumarka soomaaliyeed oo ah kala bixinta iyo habaynta suufka waa shaqooyinka ugu dhibka badan ama ugu adag ee la qabto waayo waqti dheer ayay ku qaadataa safaynta suufka warshadaha talyaaniga uu ka dhisay waddanka soomaaliya waxaa ka mid ah warshadda sonkorta sidaad arkaysaanba shaqaalaha waxay ka shaqaynayaan beerihii qasabka warshaddan oo laga dhisay tuulada la yidhaaho duubka dalla abruzi duubka dalla abruzi waa gobolka maanta loo yaqaano gobolka jowhar jowhar waxay ku taallay meel aad muhiim u ah dhulkaa wuxuu caan ku ahaa qasabka waayo waxaa mari jiray webigii shabeelle 10 ee soomaaliya talyaaniga xukumayay wax soo saarka warshadaha iyo dhoofinta sonkorta waxay noqotay 100% dad aad u fara badan oo soomaali ah ayaa ka shaqaynayay warshaddan talyaaniga waxay aad ugu caawiyeen soomaaliya korista xoolaha la dhaqdo
كاسو غاري هل مليان يبر او لقه يلبا مليان او جيلا صوماليا وحي كودويت اني نقطه ودامادا افريكو وحولها بدا خير ميجا اما حولها دقطه وادد انا اقونين قرستا ام بعفرستا شرعيقا اسكو معمولانا واكن قبيلكا او ساميوين كله لقانكا صوماليا يدو اللعوغادة انو ودنك حولوه اد او بدنيهين ايا تلياني غوطو اسكو دين انو فرو ورشد هيريبكا waxaa loo sameeyay xoolaha meel lagu qalo ama lagu gowraco iyadoo la ansixiyay xoolaha birta lagu qalayo in lagu qoro bisinka si ay marka xalaal u noqdaan waayo dadka Soomaalida ah shaki ayaa uga jiray hilibka gasacadeysan ama taasadaha ku jira waayo waxay u barteen hilib fresh ah maqaarka ama haraga laga bixiyo xoolaha wuxuu ahaa mid aad u muhiim ah ama u qiimo badan sida darteed haraga xoolaha ama maqaarka xoolaha qaar waa la dhoofin jiray qaarna Soomaaliya ayaa lagu isticmaali jiray haraga ugu qaalisan wuxuu ahaa kan libaaxa iyo shabeelka oo inta badan loo dhoofin jiray dalka Talyaaniga taasoo lacag adag ka soo gali jirtay waddanka Soomaaliya dadka Talyaaniga ah ee ku nool magaalada Muqdisho waxaa inta badan lagu arkaa maalmaha axadda ah agagaarka kaniisadda weyn Soomaaliya waa waddan muslim ah boqolkiiba boqol masaajidyo badan ayaa ku yaala Muqdisho masaajidka ugu weyn ee Muqdisho ku yaala dadka ay isugu yimaadaan maalinta Jimcaha waa masaajid caan ah oo la yiraahdo arbaca rukun laba sano waqti haatan laga joogo baarlamaanka Soomaaliya wuxuu soo saaray sharci ah in haweenka guryahooda aysan ka bixi karin wixii ka dambeeya lixda galabnimo tan labaad oo ah dumarka oo aan loo ogoleyn dariishada ama daaqada inay istaagaan waxaa Muqdisho dhowaan ka furmaya safaarado aad u badan kuwaasoo kala ah safaarada Faransiiska ta Ingiriiska Mareykanka Yaman Masaarida iyo Itoobiyaanka kuwaasoo ogaaday in Soomaaliya ay tahay waddan nabad ah Muqdisho markaad ka eegto dhinaca dhismaha waxaad arkaysaa in ay ka socdaan dhismooyin aad u fara badan waqtigan waxaa lagu qiyaasaa in Muqdisho ay ku nool yihiin ilaa iyo boqol kun oo qofood telefishinka Talyaaniga ah ee la yiraahdo Rai wuxuu keenay Muqdisho qalabka raadiyaha kaasoo sahashay in waddanka intiisa badan laga maqlo raadiyo iyadoo ahayd markii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed ee raadiyo dhageystaan Soomaaliya oo aan haysan luqad la qoro inay ku hadlaan mooyaane waxaan wareysi la yeelanay laba wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah kuwaasoo dhowaan ka soo laabtay dalka Talyaaniga iyagoo waxbarasho ku soo dhameystay wuxuu ku jawaabay run ahaantii Soomaalidu waa dad dhaqan wanaagsan leh waxaan leenahay dhul qeyraad badan ku jira tan labaad waddankeena wuxuu noqon doonaa runtii waddan horumara dadkiisana ay aad isku jecel yihiin Soomaaliya hadday sidan ku sii socotana waxay noqon doontaa dowladda Afrika ugu hormarsan su'aashii labaad aan weydiinna waxay ahayd horumarka waddanka ayaa looga baahan yahay runtii horumarka waddanka waa inay dhalinyarada wax bartaan Soomaalidu waxay aad u yaqaanaan sida loo gabiyo hadalladooda waa murti maahmaahdana aad ayay u isticmaalaan maahmaahyada Soomaalida waxaa ka mid ah Soomaalida been way sheegaan laakiin been kuma maahmaahaan waxaana u malaynayaa adduunka inuuna jirin waddan maahmaahda caynka ah leh gabaygana kol waa laisku caayaa kolna waa laisku ammaanaa talana waa laisku siiyaa qoys ilaa iyo qoys ayaa laisku gudbiyaa waa maxay waxyaalaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya maanta u baahan tahay sida ila tahay waxay u baahan tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay isu keenida ummadda Soomaaliyeed sida ila tahay taas oo la isugu keeni karayo mid kaliya waa inay qaataan Soomaalida go'aan ay u mideysan yihiin iyadoo cid kale soo dhex gelin sidaaba ila tahay aniga waayo Soomaalida maanta waxay leeyihiin dad aqoon leh marka uma baahna in la soo dhex galo su'aasheeda afraad waxa weeyaan Talyaaniga Soomaalida wax ma u qabtay haa Talyaaniga wax badan ayuu u qabtay Soomaaliya oo aan halkan lagu soo koobi karin waxyaalaha inoo qabtay waxaa ka mid ah sida dhisidda kuleejooyinka dugsiyada
isbitaalada jidadka goobaha isboortiga iyo weliba iyadoo u diray arday badan oo Soomaaliyeed waddankiisa Talyaaniga oo waxbarasho ay ku soo dhameysteen laakiin waxaasoo dhan waxay nooga weyn in waddanku uu xornimo qaato waxaan u baahanahay in xorriyad buuxda la siiyo waayo maanta waan isku filannahay magaas wadi karna waxaa waddanka ku nool rag badan oo aqoon leh oo caynkeen oo kale ah iyo kuwa naga sarreeya oo Soomaaliyeed marka dhaqaalo ama gargaar in la siiyo uma baahnin waayo waxaan ugu filan khayraadka waddankeenna naga soo saarnayna khayraadkeenna marka madax banaaniha nala siiyo iyo xorriyad weyn waa intaas muhiimadda tan kale maana iloobin dhibaatooyinkii isticmaarka laakiin haddaan Soomaali nahay waxaan lagu yaqaanaa cafiska gumaystayaasha waddankeenna qabsaday waxaa ka mid a ama soo maray waddanka Ingiriiska Faransiiska Talyaanigiina marka ujeedadeennu waa xorriyad buuxda warya dhammaan bangiyada Soomaaliya oo dhan waxaa gacanta ku haya shirkado Talyaani ah Soomaalida inta badan lacag ma dhigtaan bangiga laakiin ayaamahan dambe waxaad arkaysaa Soomaali badan oo bangiga lacag dhiganayaan ama bangiga koont ka furanayaan taa waxaa u sababa Soomaalidii oo ilbaxnimadoodii iyo aqoontoodii horumartay dhinaca diyaaradaha waxaa weli maamula shaqaale isugu jira Talyaani iyo Soomaali duulimaadka toddobaadkiiba waa mar iyadoo u duusha diyaaradda Muqdisho Roma Milano iyo waxaa kaloo jira duulimaadyo ka shaqeeya Muqdisho Kenya iyo South Africa shaqooyinka laga qabto Soomaaliya oo dhan waxaa mas-uul ka ah dowladda Talyaaniga iyo qaramada midoobay isbedelle aad u fara badan oo halkan lagu soo koobi karin ayaa ka dhacay dalka Soomaaliya hadday sidan ku sii socotana waxaa laga yaabaa ilaa iyo 30 sano ee soo socota inay Soomaaliya lambarka koowaad ka gasho Afrika waxyaalaha inta badan Muqdisho lagu arko waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada oo aad u sii fara badan hal sano gudaheed ayaa waxaa lagu furay 119 dugsi hoose iyo dugsiyo habeenkii dadka waaweyn wax ku bartaan dugsiyo diinta islaamka lagu barto waxaa kaloo jiray dugsi ee Soomaalida ay aad u jeclaayeen oo lagu barto karaaninimada booliska Soomaaliya waxaa lagu tababaray dugsiyada qaaska ah ee booliska tababaradaas oo qaatay waqti aad u dheer waxaana la baray siday nabadda u sugan lahaayeen halkani waa isbitaalka ugu weyn Soomaaliya waqtigii Talyaaniga joogay wuxuu furay isbitaallo aad u fara badan iyo sheybaar isbitaalkan waa isbitaalka ugu weyn Soomaaliya uguna caansan waxaana la yiraahaa isbitaal Martini wuxuu daweeyaa dad badan oo Soomaali ah oo markaa degan Muqdisho iyo nawaaxigeeda isbitaalkan Martini oo isugu jira qaybo badan kuwaasoo kala ah dhinaca daweynta haweenka caruurta bukaan socodka indhaha cudurrada jirka iyo kuwa kale oo badan oo halka lagu soo koobi karin isbitaal Martini waxaa yaala 600 oo sariirood waxaa ka shaqeeya 50 dhaqaatiir ah oo u dhashay dalka Talyaaniga iyo dhowr qof oo Soomaali ah waxaa shaqooyinka qabta nurses Soomaali ah dhaqaatiirta Talyaaniga ee tababarka siiya Soomaalida waxay sheegeen dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad waxbarashada aad u jecel oo ugu soo jeeda shaqadoodana had iyo goor ka soo baxa qaramada midoobay waxay Soomaaliya ku caawiyeen 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah si loogu dhiso isbitaal weyn waayo magaalada Muqdisho dadkii baa ku soo badanaya isbitaal Martinina ma awoodo shicibka intaa la eg inuu qaado
xisbiga ugu muhiimsan ee ku guuleystay doorashadii ugu dambeysay waxay ahaayeen xisbiga SYL ama xisbiga dhalinyarada Soomaaliyeed oo loo yaqaano leegada. Gudoomiyaha SYL Maxamed Abuukar oo la hadlay ururka wuxuu yiri waa in la isku wada keenaa dhulalka Soomaaliyeed ee ku hoos jira gumaysiga, annagoo diyaar u ah dhulalkeena inaan ku soo ceshanno si nabadgelyo ah. Hadday taas suurowo weydan, waxaan ku dhaqaaqi doonaa sida markaa nala gudboon. Waxaan aaminsannahay dhaqankeena iyo diinteena qaaliga ah. Inaan dhulkeena Soomaaliyeed soo ceshano waa waxaan xaq u leenahay, maaha waxaan baryaynaa, ayuu yiri. Walaalayaal, waxaan nahay dad isku diin, isku dhaqan, isku af ah, cidna kala geyn karaysaana ma jirto. Waa inaan nafteena u hurnaa dhulkeena hooyo cadowey naga haysto, ayuu kusoo gabagabeeyey. Waxaan kaloon wareysannay ama aan la hadalnay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Soomaali weyn. Hamigooda wuxuu ahaa dhulalka Soomaaliyeed ee kala qaybsadeen Faransiiska, Ingiriiska iyo Italiyaaniga inay dib u soo ceshtaan. Dhulalka oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee Kenya la raaciyey iyo dhulka Soomaaliyeed ee Ugaadeeniya oo Itoobiya la raaciyey. Inaan dhulkeena Soomaaliyeed soo ceshano waa waxaan xaq u leenahay, maaha waxaan baryaynaa, ayuu yiri. Tan kale wuxuu yiri luqadaha rasmiga ee Soomaalida ku hadlayaan waa inay noqdaan luqadda carabiga ah ama wax lagu baranayo, maadaama aynu nahay dad Islaama, qur-aankuna carabi ku qoran yahay, waa inaynu carabiga baranaa. Intaa buu kusoo gabagabeeyey. Waxaa kaloo hadlay gudoomiyaha ururka shaqaalaha Cabduqaadir Cali Boolay oo wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqa ururada Soomaalida wuxuu bilaabmay 1994-kii, kaasoo ay bilaabeen dhalinyaro Soomaali ah si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka soo food saaraysa shaqaalaha Soomaaliyeed. 1992-kii waxaan qaadanay magaca ururka shaqaalaha midoobay ee Soomaaliya. Sanada kadib ururka aad ayuu u fiday, dad badan ayaa sanadaha kusoo biiray. Kadibna waxaan mas-uul ka noqday shaqaale kala duwan sida shaqaalaha dekedaha, warshadaha, beeraha, kalluumaysiga iyo ganacsiga. Waxaan kaloon ku biirnay ururka shaqaalaha adduunka, kaasoo na siiyey aqoonsi aan aad ugu baahnayn. Waxaan u diray 3 xubnood oo ururkan ka tirsan magaalada Kampala si ay aqoon kororsi ugu soo qaataan. Waxaa kaloo jiray urur kaloo shaqaale ah, madaxna uu yahay Cabduqaadir Abuukar Mahdi. Ururkaasoo la shaqeeya shaqaalaha waxgaradka ama professionalka ah, ayagoo ku dhiirigelinaya dhalinyarada inay bartaan farsamada gacanta oo aad waddanka ugu baahan yahay. Cabduqaadir wuxuu yidhi waxaan aad u soo dhaweynaa dhalinyarada rabta inay bartaan farshaxanka iyo farsamooyinka kala duwan, waayo waddankeena farsamooyinka aad ayuu ugu baahan yahay. Kala shaqaalaha waan tababarnaa, annagaana shaqo siina. Shaqooyinka dhaqaale ahaa waxaa aad noogu gacan qabtay maamulayaasha futushaariyaha, ayagoo noogu deeqay mishiinno iyo lacag. Waxaad u jeedaan waa dhismaha baarlamaanka oo ay joogaan dadkii loo soo doortay oo ah 70 xubnood. 70 xubnood, 6 waxaa dooratay Soomaalida, 10 soo hartayna waxaa loo kala qeybiyey 4 Talyaani ah, 4 Carab ah iyo 1 Pakistan ah iyo 1 Hindi ah. Waxaa hadlay wasiirka dastuurka Maxamed Sheekh Gabyow. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay dastuurka Soomaaliya wuxuu soo bandhigayaa 2 arrimood oo muhiim ah. Wuxuu sheegayaa jirista jamhuuriyadda Soomaaliya, xuquuqda qofka Soomaaliga iyo madax banaanida waddanka Soomaaliya, diinta Islaamka inay tahay diinta waddanka, calanka Soomaaliya inuu yahay midab buluug ah, xidig 5 dhinac lehna bartanka kaga yaallo, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay shaqo inuu helo, 2 uu canshuur bixiyo si waddanka dhaqaalihiisu u kordho, difaaca dalka waa xaquuq saaran waddani walba, shaqada qaranka waxay qasab ku tahay waddani kasta, baarlamaankana dimuqraadiga ah qof walba xubin ka ah codkiisa si toosa wuu dhiiban karaa. Waxaan ka codsanaynaa xubnaha baarlamaanka inay shicibka Soomaaliyeed si cadaalad ah ugu shaqeeyaan. Hamigeenana waa inuu ahaado ka shaqaynta horumarka Soomaaliya. Halkani waa gurigii dowladda. Xilligan oo ah xilli 4 sano dowladda jirto,
waxa hadlay ra'iisul wasaaraha oo ah Cabdullaah Ciise wuxuu noogu jawaabay afar sano ayaan haysanaa xornimo oo aan nahay dowlad madax bannaan waxaan waddanka u qabannay wax weyn oo la taaban karo taa waxaa caddeyn u ah waddankeena iyo dadkeena oo adduunka dhan laga aqoonsan yahay waxaan ku rajo weynahay inay isbeddel aad u fara badan yimaadaan shicibka iyo dowladaba dhiiggooda waxaa ku jira qeyro waddaninimo toban sano maamulkii talyaaniga Futushaariyo shaqaalaha qofka soomaaliga ah waxaa ku kordhay 520 talyaaniga waxyaabihii uu u dhoofiyey waxay gaareen 7 milyaardi oo liira ah waxaan arrimahan ka wareysanay Dr. Luigi Gasparri su'aasha ugu horreysa oo ahayd waxay nooga sheeg isbeddelka dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu ku jawaabay Dr. Luigi waxyaala badan ayaa isbeddelay waayo sanadka markuu ahaa 1950-kii dhaqaalaha waddanka aad ayuu u hooseeyey lacagtana way yaraytay waqti 10 sano dhexdeeda ah lacag badan ayaa la helay dhaqaaluhuna wuu isbeddelay su'aasha kale aan weydiinay waxay ahayd maxaa lagu sameeyaa lacagta maalgelinta ah ee talyaaniga uu keenay waxa uu ku jawaabay lacagta wax badan ayaa lagu sameeyaa waayo baarlamaanka sharci uu soo saaray 17-kii Febraayo wuxuu sheegayaa in la fududeeyo si loo horumariyo dhinaca beeraha sida muuska suufka hilibka iyo dhoofinta xoolaha nool sidaa ayaa keentay in dhaqaalaha waddanka si degdeg ah uu kordho lacago kale haddii yimaadaan ayuu yiri waxaa dhici karta in dhaqaalaha waddanka uu aad u sii kordho halkani waa Villa Soomaaliya waxaa maanta jooga qofka mas-uulka ka ah maamulka talyaaniga ee Futushaariyo safiirka talyaaniga waa Mario Di Stefano safiirka oo yiri sanadahan soo socda Soomaaliya oo xor ah waxay xasuusanaysaa wanaagii iyo saaxiibtinimadii ka dhexaysay iyaga iyo talyaaniga qaas ahaan 10 sano oo talyaaniga mas-uul ka ahaa waddankan annagoo aad ugu faraxsan xornimadan waxaan rajaynaynaa saaxiibtinimadeenna inay sii socon doonto waqti dheer ayuu yiri safiirkii booliska soomaaliya oo isku diyaarinaya dabaaldegga xorriyadda waxaad kalood arkaysaa oo indhahaaga soo jiidanaya dad aad u fara badan oo Soomaali ah oo aad ugu faraxsan waayaha cusub ee u dilaacay runtii talyaaniga aad ayuu ula yaabay ula dhacay dadkan Soomaaliyeed qiirada iyo wadaninimada ku jirta farxadda looma kala harin dhalinyaro odayaal dumar iyo caruur ayaa meel walba ku dagaal degaya shicibka markaad eegto waxaad ka dareemaysaa inay aad isku jecel yihiin dadka wejigoodana waxaa ka muuqda farxad aan la koobi karin وما للعرض عمرنا قسم يوم